السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وذا ميل والبو أيشو كان وحاني لين لهاي وقت قرح بذن قلب ونعكسن بو قلب ما انتو حان أسوق عطي أرين قول دير لسوق راي إنا مكحد لو ما انتي ميل والبو أيشو كان وحاني لين لهاي سكسور نقد ونعكسن وقت قرح بذن شوي قرح بذن because I want my well وفرح سنة هاي الله يعزك marka in barnaamijka ka hadal doona qalin afar nooc lana waa wadana aqoon aan bartay aqoonyahan baan noqday buugeygana waa kan waa u jeedaan okay daawade wad i daawanaysa fadhigaaga ayad igu daawanaysa kursigaaga ayad igu daawanaysa jifkaaga ayad igu daawanaysa aan ka daba geeyo warka cusub waa maxay dilis la cabdi iyo qorad dhee madax ma sheega مدعم مشيقة سميحة قليل يدريس لعبدي وام حيش عالك بين كده حي قفت أكتري أنا واي الله يعزك في يسر هذا سميه داوري هذا دي داوانا يسو بوغي يا متى الله يعزك مركة أوكي داوري وام حسنتين أوكي ود محسنتين داوري تدد نو داوانا يسان تدد نو شرف يسان كل شيء ما كل شيء قروح ذا ما قروح عنو دشتي dalal kan war dalal ninkee xaqiis ka imaaday allah ya ciise allah ya ciise subaxdi markaas soo kacdid adigoo fresh eh allah maana atiin diif ka soo kacdid adigoo qurux badan soo kacaysa dalalaysid lagu leeyaa waayo magarkan okay taawade samiha qalil iyo diris la abdi maxaa keenay in soono wax yar ka dhiman meherkooda goor dhow oo roob ka dhici doona war degdeg war degdeg anaan ii sheegi doono okay okay de okay de okay marka in daawada horte kaftanka dil soo tago qaraaxad lag soo tago samee halkana ka salaama iidan saaxiibtay waaye dilis la abdi my brother marna walaalkay marna saaxiibkayga ma garateen inuu soo buux dhan uu diyo taleefanka kisoo gooye inuu turki amaanay u dhahay horte turk ilaa hadartaa ma imaanay musabixin uu baaqday nurub in soo aado rawa ila markii afka la furay noqon doonta soo furay noqon doonta because I want my well ramadaan waa u dhay meeshan iska jooga aan wax ku qaadanaa waqtiga ku dhameysanaa markii ramadaan ka bacdi ina nurub maadan jeclahay u dhahay okay marka daawade sababta halka aan u soo fadhiistay wax kale ma aha qofka kali oo wax walba sheegi karta anigu arrinta samiix qaliil iyo dilis la cabdi inda billin matoor yaa matoor didin buu u baahan yahay matoorkaas shidaal lagu shubo ayuu u baahan yahay daawade meeqa shidaal ayuu matoorkaas qaadan karaa shidaal badan ayuu qaadan karaa marka qofka og kale anigu waano because asxaab waa nahnay saaxiib waa nahnay habeeni maalina laisla hadlaa maxaa cusub maxaa saace maxaa kan ahaa lais dhooya ma garatan marka arrinta inaan niga dabageeyo waaye sheekada inaan niga dabageeyo sheekada inaan nii weyneeyo ma jecli ma garateen inikane warka habeeneeninaya warka anaka leh anagu ekaado ma garateen muuqaalkan sheer dhaha leeg dhaha commenti dhaha asxaabta gaarsiiya dhammaantii meel walbo ha joogtaan ayaan ileenahay kaamirada waa kaamiradayda muuqaalkana qofta duubeysa waa aniga editankana waa dumaashigeyga muuqaalka soo saaridda iyo soo gelinta iyo xayeysiin ku xiradda waa aniga fahante wax walba waa la bartaa waxna haddaad baratid adduunka horumar waad ka gaaraysaa maalin walba hoo ii sameey cunug xun wax ma dhihi kartid inaad wax baratid waa muhiim aad qalinkan qaadatid buuggan gurigaaga dhexdiisa qof uu cashir kugu dhiga waa muhiim waa nolosha muhiimadeeda waa haddaad jeceshahay inaad horumar gaartid macalin baa jiro buugga wax kuu qorayo martibkii buu kuu imaanayaa wuu kuu qorayaa mal dhihi jirno waad baranaysaa waad baranaysaa wax walba hadhow waad akhrin kartaa wax walba hadhow waad akhrin kartaa wax walbana waad baranaysaa okay samiixa qaliil idris la cabdi in ay ismeersadaan hadda maxaa keenay arrinta hadhow barange umalayn doontiya barange maaha wallah in samiixa barange ay kasoo shaqeysay dirisla barange uu kasoo shaqeeya balbalaarka aabaha muqdisho joogta barange ay kasoo shaqeysay ha umalaynna waa arrin serious aa ka hadlayna waxaa umalaynna barange oo anaka noo qaasay aan kasoo shaqeyna ma aha
ان arintan hadda ma dhici doonto in bishan hadal lagu jiro shabaankan hadal lagu jiro aad bishan dhaxdiisa inay dhacday ee hadal ramadaan ka dhiman because mashquul awgis dadkani wadu mashquul sanihin okay da wada hadal u baahan tahay hayeesiin hadal u baahan tahay in kusmaarta bulbu hayeesiyo hadal u baahan tahay macluumaad dheeraad inaad nolo soo xariifto waxaad nolo soo xariiri kartaa telefoon lambarkan shaashada ku qoran wad mahadsan tahay sidaad noo tixgelisay thank you bicwaasay adi afka markii la furay kabacdi samiixa khaliil iyo diris la cabdi way ismaheersan rabaan sirta sirta nolosha waa kasal gaar waa sirta nolosha kasal gaar waa maqla jirno sirta nolosha kasal gaar waa marka hadab naatid adris la cabdi shukaasan jirtay kaleexo hadab mintihid samiixa khaliil shukaasan jirtay ya سميحة قليل أشكاسن جبت عير تعاقدت لو بقول بشي أو سودير جرتي كلا يحو هذا مريك الجوك دوايا مع اليوروب مع الإنجليز كا هذا الجوك كلا يعدل يسلع بديا بيقت السوق قال رو قرو مقرتين كلا يحو الشيء كذا أوكي مركع إن شاكة أنا عني كده بقين رواد بقص أصحاب تذي وحرن إنا بحول بوشي قواي بقص أني جان ذاتك أصحاب تذي mar walba way garab taaganyihiin mar walba horumarkeygay ka taliyaan mar walba wanaageygay ka taliyaan anigana waxa waaye jecelka walaalahay aan u qabo inaan ka taliyo horumarkooda inaan naftirkeyga ka taliyo walaaltinimadana aan weynay because dad waxaan ahnay respect isku hayo dad waxaan ahnay mar walba isjecel dad waxaan ahnay mar walba isxariirino ma garateen dadka markay isxariiriyaan mar walba mar walba iska warhayaan dhirig iyo baahiyata hadday iska warhayaan dadka waxa waa dadka maanta adduunka ugu fiicanaa la dhihi karaa because dadaad inanka isku qabiil ah aheedeen aad hal magaalo wada joogin aad hal meel isku wada baranin markaad telefoon bis aad isku wada xariiraysaan sidii walaashaada kuula dhalatay mise walaalkaaga kuula la isticmaal aad wada dhaqmaysaan adduunka qofka fiican lama helaa ma garateen marka I want to talk me, you have to believe me, you are really special. English ka shirkadeeda mar roobay soo saari doonta. Ma garateen. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan because meel aad rabo waxaad u tagsanahay muqaalka waxa u duwayo. Xalay hata muqaal ma soo galin maxay leey. Arinta ku mashquulsanahay. Arinta in marka xalay ka badiyo muqaal soo duwi doona. Marka daawada dhamaantii waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. sidad ii daawanaysaan sidad ii tixgelinaysaan anoo saaneh anoo saaseh anoo sidaaneh heeska waa maqashaan warnaa 70 jir afkiisa ur waa soo gal xamar wax iga qaad oo imaada wax iga qaad madaxaa kaa calaamadeena fudan faabir in dubille ab maca adakum salaama adiina boqorka waxaa tahay anoo kali kirin ma garateen marka dhammaan inta youtubekayga ku xiran inta idaawanayso inta i jecel inta wanaagay jecel inta asxaabnimada jecel sanka weyn wax iga gala moogi waa inuunooyaa sugayaa daawadaalaan lama jaraay jiilka editing gareeraa waa ka tagooya ma ag fadhii ma garteen allaan hajarayaa finiswaale ee waa oo kala kacsan marka way idaawanaysaa in hal mid aan sheego haddaad u baahan tahay xayeysiin haddaad u baahan tahay wax dheeraad inaad ila soo xariirtid waxaa soo bixi kartaa telefoon lambarka shaashada ku qoran because waxaa samayn doonaa in marka lambarka saas ku shaacinaa in muuqaal yaroo sakimeeya aan duubo ayaan samayn doonaa hadduu ilaahay idmo marka dhammaantiin waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan I love you marka digisla cabdi iyo samiixan arooskood markii la gaaro inaan nairobi tagayaan umaleynaha qarishka uu diris la cabdi bixin doono mid samiixa ay bixin doonto arooskood kama maqnaan dooni hadduu ilaahay idmo naftu nagu siima dhammaanteen aan wada noolnahay aan caafimaad aan wada qabno soonfurku waa allah na gaarsiiyo waqti waaye cumri waaye wax la tarii tiigsimaad male ee soomaalida dheheen horta waqti waa hor cumri waaye intaasba qofku ilaahay gaarsiin kara ilaahay ha gaarsiiyo dhammaanteenan ilaahay hana wada gaarsiiyo waxaa leenahay samiixa khaliil iyo dirisla cabdi labadii isku waarta allah ha ka dhigo labadii marka haddaba lama isguursani ma ismahersanayaa meherka waa la baajiyey daawada qalad ha ii fahmina meherka waa la baajiyey mar kalaa laga dhigay mar kale
markale haday isku boodaan waaqay mid rabna isdaa haday si ogolaadaan waaqay dab waa fuqtaareena qolana soo xireena marka waxaan leenaa inta youtube kaga ku xiran inta muqaalkayga daawanaysa anoo saan ah anoo sidaan ah anoo kursigeyga ku raaxaysanayo wareegsanayo kamaradan ay agtaaro yii uu intaan igu jiro adduunyo aan lag soo koobi karin markale.